assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu ramadaan kariim daawadayaal meel kastoo joogtaan kusoo dhawaada warkii telefishinka star oo idinka imanaya xarunta dhexe uu telefishinku ku leeyahay gudaha magaalada hargeysa waxaana haddii rabbi idmo idiin warrami doono anigoo cabdisamed cali axmeda qodobada daawadayaal aad wararka ee ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah garoonka diyaaradaha magaalada hargeysa ayaa maanta waxaa lagu soo dhaweeyey in ka badan 50 tahriibayaala kuwaasoo laga soo celiyey dalka liibiya wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee somalilandna waxay la wareegtay deeq loogu talagalay in la gaadhsiiyo dadkii ay waxyeeladu ka soo gaadhay roobabkii duufaanta watay ee dhowaan ku dhuftay xeebaha galbeedka ee somalilan gudoomiyaha gobolka togdheerna waxa uu maanta ka hadlay xaaladda guud ee gobolka togdheer iyo sidoo kale shaqo joojin uu ku sameeyey sheekh cabdilxaq oo loo yaqaano sheekh rusheeye oo muddooyinkii u dambeeyey daaweyn ka waday magaalada burco xoogayihii xisbiga muxaafadka ee kulmiye gobolka sanaag oo maanta warbaahinta ceerigaabo kula hadlayna waxa uu baaqu diray beelaha wada deegaanada ceelaf weyn isagoo sidoo kale ka hadlay xaaladda deegaanka tukaraq maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada hargeysana waxa uu maanta si rasmi u hortegay guddida joogtada ee golaha guurtida somalilan magaalada burcana waxaa kulan loogu qabtay isuduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee ka howlgala magaalada burco ee xarunta gobolka togdheer daawadayaal wararka dhanka amuraha dabadda ee daawan doontaan intay socoto xilitaminta wareeda telefishinka starna waxaa ka mid a laba gabdhood oo walaala islamarkaana dhashay iyagoo isku dhegsan ayaa ku nafwaayay dalka tanzaniya daawadayaal kuwaasi waa qaar ka mida qodobada wararkayga ugu doorkaroon iminkiiyo haatanna ku soo dhowaada wararkaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan balse intaynan u gudagelin aan ku nasanno qadar xayisiisa